دوكسيغا سرد دايا حسن كدري سكول و مناسبات بلارن ماان تاكو قبتاي اسلا برحادة دوكسيغا سي ايا عبال مرينو قدون سيي ارداي دي سنة دوكسيات كي لصور دافاي كالما هوريكا غشاي امتحان كي لقاداي وحنا مناسبات داسي وايد متسير سرا لوسو اغا سيميكا سوقايب غلاي مسوليين كا سعدا وسارة دا وحبرشادا قوبل كسناغ حل ديبانو غان عصدتو مسوليين تا جامعا دها غار كود مدح داقامي دي دادوين كالي وغو هرين وحا هل كاسي كهدلي ما ملاها دوكسيغا دياحا فارح محمد احمد اسكول كضيحه اسكندري اسكول وحا لا اساسي 2012 كي وحا كبخاي 3 دفعادود اردايدا دغتا waxay dhantahay 430 arday ayaa cagacagaynaysa alhamdulillah hadafkaygi waxaan u jirnaa talaabo ama laba talaabo ayaan u jirnaa imtixaanka ay nagu soo socda ay foonforadu gali doonaan ardayga ugu sareeya in xagaynimada iyo inanta ugu sareysa xagga hablaha waxaan siin doonaa computer laptop ayaan siin doonaa waa maalinta ay ugu sareeyaan qaar kamida ardayda dugsiga dayaxa oo halkaasii ka hadlay ayaa soo bandhigay cilmigii ay barteen oo baraya shaqaaya haleeyo madashan qiimaysan iyagana salaan qali yaan qatalenaha most of the students love to spend most of their time chaaligaad miga kadeeda ka reeso kaca kufkiisa kasoo kalo kasoo kac kuraasida soo fadhiiso ardayda kumanaanka dhaaftay ka baro kaalmaha aqoonta sidoo kalena waxa halkaasii hadalka isaga kala dambeeyay mas-uuliyiinka kala socday jaamacadaha Goolis iyo East Africa xil dhibaano madax dhaqameed ganacsato waalidiin macallimiin iyo marti sharaf kale waxaanu idu kula dardaarmaynaa aqoonta oo kaliyihii waxaan ma tarto laakiin edebta ardayga maxaa lagu gartaa runtii aan ka sameynay xagga iskuulka waxa ka mid ah deebarigii hore markii ardaydu iskuulka ka baxdo board bay mari jirtay iminka laami bay maraysa ardaydii kabi baalash baa uma baahna baalashkeen lacagta ku bixin jirnay taasina waa horumarkaan ku soo kordhinay iskuulka anigu waxaan leeyahay shakhsi ahaan ardayga ugu sareeya rag iyo dumar ku doonaha noqdo waxaan siin doonaa lacag laptopka ka badan runtii waan halkan ka sheegayno marka uu arko hadaan noolahay insha Allah uu ku farxi doono dadaal baa idinku dardaarmaya inaad bruto hoggaan qabataan baan idinku dardaarmaya waxaan ku dardaarmaya inaad ceergaabo biyahan weelad inay kaalmaha hore ka gasho imtixaanka shahaadiga ama eer ha noqoto ama secretary ha noqoto waxaan ku dardaarmaya inaad magaciyo sumcada magaalada ceergaabo aqoonta waxaa looga baxaa gumeysiga iyo qofka in la haysto waxaa looga baxaa waxbarashada qofkuna wuxuu ku ciil baxaa oo wax ku noqdaa aqoonta aqoontu waxay ka saartaa qofka xayndaabka qabiilka halka maxay tahay ku mahadnaqayna inaad magaca nooleysaan wax jira ka dhigtaan haddii alle ilaahay sidii dayax magaceeduna u soo bixi lahaana inaa ku tala gashaan gabagabadii munaasabadaasina waxaa halkaasii ka hadlay Xuseen Xasan oo ku hadlayay afka wasaaradda waxbarashada runtii waxa weeye waxbarashada iyo aqoontu waxa weeye qofka inuu bedesho hadalkaysa qof muxuu ahaa aan laga qaateen halka meel galena aan noqdeen laakiin markuu waxbarasho galo ama waxbarasho yeesho toosay oo noqonaya mid la siban dadka kale gunaanadkii munaasabadaasina waxaa halkaasii ardaydii kaalmaha hore ka gashay dugsigaasi la gudoonsiiyay abaalmarino halka ardaydu maamulka iyo macallimiintooda gudoonsiiyeen hadiyado kala duwan Cabdiraxmaan Axmed Lister Star TV magaalada Ceergaab.